بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دوبدي يا ملك الدنيا دعاله دك جوجتان ومركله ايرو تي في. ما انت وحنا كهل دونا ارين فن هانتي ان بدن او بلشده الصوماليه كون دك دغن ودكان انجليزك لا ان فريرين اما الا يا بينين كليه الصوماليون ما هانو بلشويكا كون دغن ودكان ارما يعني ارينتا كو خريره ايانو كهل دونا وحنا كهل دونا ان دوان دوله انجليزك اي كو دواقدي ان جنسيته ام دلاشده لاغلا نكون دونو dad aad u tiro badan oo malaayiin lagu qiyaasay dadkaasoo ka soo jeedo wadamo badan oo dunida dacaladeeda ka kala yimid asliyan barnaamijka saaran falanqayn doona waxa maanta marti barnaamijka igu ah mudane Cabdudaahir Axmed Islow oo ku maadheer Qoryooley oo jooga magaalada London inta badan ka hadla arrimaha bulshada sidoo kale Muna Wadani oo iyadana inta badan ka hadasha arrimaha bulshada gaar ahaan kuwa Soomaalida ayaa maanta barnaamijka igu marti ah labadoodu waxay ku dhaqan yihiin dalka Ingiriiska gaar ahaan London marka koowaad waxaan darka ku soo dhaweynayaa Cabdudaahir. Cabdudaahir, su'aashayda waxay tahay maxay tahay sababta qof dhalashada lagala noqdo marka koowaad? And Faisal, aad iyo aad ku salaamaade iyo gabadha walaashay Muna iyo teamkaaga ROTV. And sabab badan ayaa u sababay qofka in laga cishto ama lagala noqdo dhalashada. And ma aha wax hadda bilowda ma aha. And waxa waayay hadaan fiirno qarnigii 1914-kii waxa jiray sharci oo Ingiriiska uu lahaayay jiray oo la dhigi jiray alien. Waxa waayay qofka oo wadankan ama cadaanka yahay haduu guursado qof ajnabi oo guursado waxa la dhigi jiray waxa laga cishin jiray dhalashada qofkaasi oo ah maadaama ay guursatay waxa la rabay inay qofka uu guursado wadamada oo xilligaas uu Ingiriisku gumaysanay haddii ay ka baxsi ama naag noqoto ama nin haday noqoto. And then sharci kale waxaa jiray oo bilowday 1973 ayaa jiray oo bilowday 1981 kii umaleena ayaa waxaa la bilaabay sharciyan oo hadda in qofka qaxooti ahaan uu apply gareen karo oo sharcigaas la siin karo. And laakiin in qofka sharciga laga cishto waxaa keeni karo in qofkaas loo arko inuu halis ku yahay wadanka uu sharciga uu ka qaatay haddii noqoto ama arrimaha amniga ay noqoto ama bulshada uu ku yahay halis haddii ku yahay. Marka waxyaabo badan ayaa u sababay, laakiin waxa waayay dhowrkii sano ayaa waxa bilaabatay from 2005 kii umaleena ilaa 2018 kii waxa sharci laga cishtay ku dhawaad 19 qofood ayaa sharci laga cishtay iyagoo loo sababayraayo in ay yihiin halis inay dalka ay ku yihiin. Taasi ayaa marka waxa keentay in hadda la sii ballaariyo oo xilligii Prime Ministerka May ayaa waxa la bilaabay in oo la ballaariyo sharciga. Marka maanta waxaan soo gaarnay Home Office-ka inay yiraahdaan qofkan isagoo loo sheegin ayaa waxa lagala noqonayaa sharci lagala noqonayaa. Marka waxa waayay haday noqoto arrimo argagixisnimo inuu qofka ku lug leeyahay ama haday noqoto qofka inuu ku lug leeyahay waxyaabo oo aad dalka halis ku yahay ama haday noqoto daroogo ay noqoto ama qofka inuu maanta dhan hore iyo gadaal xabsi u sii socdo ama inuu dadka dhibaateeyo, marka waxa loo ogsanayaa in qofkaas oo sharci dhan laga cishto ama loo celiyo halka asalka uu ka soo jeeday. Wayahay, aad baad maasan tahay. Muna ayaan u yeerayaa isla qodobkaasi. Muna, marka la leeyahay qofka isagoo aanan digniin la siin ayaa lagala noqonayaa sharciga ama dhalashada, dad badan oo wadankan ku dhashay oo qaarkood aabbayaashood ku dhasheen baa jira, halista marka ay yeelan karayso arintaasi maxay noqon kartaa? Hadda waan salaamayaa adiga iyo dhageystayaasha iyo dhammaan maaragtay dadka nagu xidhan. Salaan kadibna walaal horta waxaan ku sheegayaa imika arrintan ku celiska sharciga inaad dhalashada laga cishto sida wiilkuba inoo sheegay mar hore bay soo bilaabatay oo 2005 ayay xoog u xoogaysatay markii wadankan qarax ka dhici jiray hadda xasuusta magaalada London. Kadibna waxay xoog usii xoogaysatay waqtigii Theresa May ay haysatay Home Office 2010-kii imika 2014-kii bay aad usii xoogaysatay. Waxyaalaha ugu weyn oo loo isticmaalayo sharcigan ayaa wuxuu yahay arrimaha oo amniga. Markaas wadankaani hadda sharciga soo baxay waxaa la dhahaa Clause 9 la yidhaahdaa. Taas marka wuxuu tilmaamayaa sababta loo cishinayo iyo waxa keenaya inaan qofka isagoo wax aan la siin digniin aan laga cishinayo oo waxaa la yidhahdaa Early Removal Scheme. Marka Clause 9-ka wuxuu leeyahay muhiimadda ugu horeysa oo looga xayuubinayo qofka waxaa ka mid ah danta amniga qaranka haduu kasoo horjeedo, xiriirka diblomaasiyadeed,
danaha guud ee dalka iyo hadii qofkaasi uu ku qaatay sharciga si khiyaano ah. Waa afarta qodob oo plus nine uu xusayo. Marka macnaheeda waxa weeye, marka ay danta amniga laga hadlayo, waxa laga hadlayaa qof macnaha kufsi geystay, waxa laga hadlayaa qof tusaale oo kale arrintan argagixisnimada oo hadda imika aad ugu weyn wadamada aan joogno ayaa baa number one ku jirto, ma garta. Waxaa kaloo dheer dadka kufsiga sameeya iyo dadka maxay dhaheen war crime-ka gala oo tusaale oo kale macnaha isaga oo waddan kale ama ka dagaalamayo la ogaado isagoo British citizen haysto ama uu halkan usoo cararo intuu waddan ka soo galo isagoo British citizen haysto, taas laftigiisa markaas way saameynaysaa. Sida kale dadka khiyaananimada ku qaata wax been macnaha ku qaata sharcigaas oo kale ayagana way saameynaysaa. Haddii aan taa kasoo tagno, arrintan hadda aad iweydiisay oo ah maxaa la dhahayay qof ku dhashay iyo maxay macnaha sidee saameyn bay ku yeelan kartaa qof kasta oo waddankan dembi ka galay oo ka imaaday ethnic minority galana dembiyada ahadda soo sheegnay sida inuu kufsi galay, inuu amnigan dalka uu si qaab kale uga soo horjeedo sayd ama si diblomaasi ama si kale ha noqoto ama uu si argagixisnimo oo kale uu dembiyo u galay, siday doonto ha noqoto qofkaas dembi hadduu galo waxaa sharcigaani uu ogol yahay in laga ceshto maxaa la yidhahdaa sharciga dhalashada isagoo aan weliba la siin wax digniin ah. Marka qodobku wuxuu meesha ka saarayaa baahida wargelinta guud iyo rafaan qofku inuu qaato oo waagi hore qofka markii xataa la rabo sharciga in laga ceshto waxay ahayd in loo sii digo oo kabacdi uu lawyer u tago oo maaragtay marar badan waxaa imaan jirtay inaa maaragtay qofkii la celin karin oo dhibaato badan ay kala kulmaan oo dowladdii xataa lagu celin lahaa oo uu u dhashay asal uu diidaan ahaana looma soo celin karo, ma fahante. Marka hadda waxaa imaan karta xataa dowladdaasi hadday diido sharcigan wuxuu u ogolaanayaa inay dowladdaas lafteeda ay waddankaani dacweyn karaan oo ay ganaaxi karaan, garanaysaa, haddii sharcigan uu hirgalo. Muhiimadda ugu weyn ay ka leeyihiin waa middaas inaan qofkii maaragtay uusan waqti badan ka dhumin danteen maaragtay meel lagu sii xirin lacag iyo cunto badan iyo waqti badan lasii gelin, laakiin haddii uu dembi galo la celiyo oo maxkamaddu ku cadayso. Muhiimaddu laakiin waxay tahay qof ma la celin doono aysan maxkamaddu soo xaqiijin waxa lagu haysto. Markii laakiin maxkamaddu ay cadayso xaq waxaa loo leeyahay in any time la celiyo isagoo wax notice isaga la siiyo, markaasna waxa weeye macnaheeda qofkaasi isma difaaci karo. Wayahay wayahay, aad baad umahadsantaa, waan kugu soo noqon doonaa muna. Cabdidaahir ayaanu yeeraya. Cabdidaahir, qodobkan wuxuu leeyahay maxay ku kala duwan yihiin qofka dhalashada lagala noqdo iyo qofka la tarxiilayo? Bal kusoo dhawo halka lafteeda waxay u baahan tahay falanqayn. Qofka oo la tarxiilayo waxa waaye qof oo markii hore waddankan ku imaaday qaab qaxooti ahaan ah, maadaama qaab qaxooti ahaan ku imaaday waxaa dhici karta in loo diiday dhalashadii ama shuruudihii laga rabay oo la rabay inuu waddanka ku joogo in uusan buuxinin. Waxaa jirto haddana markii adiga oo lagu tarxiilayo xaquuq ayaa leedahay oo xaquuq ayaa jirto marka, laakiin markii kale oo dhalashada laga cishado waxaa dhumisay xaquuqdii aa ku lahayd dalka ayaa dhumisay. Qofka bil-aadanka waxaa waaye isaga iyo dowladda waxaa jirta xaquuq ayay leeyihiin. Dowladda waxaa laga rabaa in qofka xaquuqdiisa ay siiso, isagana xaquuqdii ay dowladda ay ku lahaydna inuu ilaaliyo. For example, dad badan waxaa arkaysaa oo waddankan oo imaadeen ama siyaabo kala duwan ku imaadeen, kabacdina ay iska joogeen ama visa ahaan oo ay ku joogeen waddanka ama visaha uu ka dhacay, then qofkaasi wuxuu isagoo og inuusan heli karin sharci waddanka marka dhumaasho ahaan ay waddanka ku joogay. Marka kaasi waxaa waaye wuxuu noqonaya qof la tarxiila ayuu noqonayaa. Laakiin midka oo citizenka waxaa waaye xaquuqdii uu lahaa dhan ayaa laga qaaday. Marka waxaa waaye hadday noqoto caafimaadka waddanka, hadday noqoto fundingka sida ama ceerta, hadday noqoto xaquuqdii basic life-ka uu ku lahaa waddanka dhan ayaa laga qaaday. Marka taas waxay keenaysaa in labada waxay yihiin laba shay ay kala duwan ayay noqonayaan. Marka kan waddanka waxaa waaye ama hadduu yahay qof hooyadiisi iyo aabihiisi oo imaadeen oo inta uu ku dhashtay xaquuqdii uu waddankan ku lahaa waxaa waaye waxaa loo arki jiray marka hore inuu yahay inuusan dalkan uusan lahayn. For example, hadda gabadhan oo Bangladesh oo tagtay waddanka la dhaho Syria ay tegeysay, markii waddanka ka bixisay qof yaray ahayd. Marka waxay noqotay qofkii koowaad oo lagala noqday sharciga
iyadoo waddanka aysan joogin, haddana la siinin fursad oo ah inay isdifaacdo. Waxaa la siinin fursadii ayay waysay, maadaama fursadii ay waysay Chile la ballaariyay. Marka for example waxaa ka mid ah Australia, Australia iyadoo sidoo kale waxay ka ceshataa dadka sharciga ayay ka ceshataa. Waxaa jirta iyadan sidoo kale gabar yar oo ka tagtay Australia oo aaday Syria jirto, maadaama Australia ay sharci kala noqotay. New Zealand ayaa waxay siisay sharci siisa hadana iyadii macal familkeeda ee Prime Minister New Zealand waxay dhahday anaga nagama tahay sidii xagga ay ku tagtay. Laakiin marka waxaa waaye Ingiriiska si caadi hadda wuxuu usoo jeestay qofka haddii uu yahay qof uu halis ku yahay afarta qodob ee hadda ee Muna ay sheegtay, qofkaas wuxuu noqonayaa isagoo lagaba tashanin ayaa waddanka la celinaa. Laakiin deportationka qofka waxaa waaye waa qof uu ogyahay in isaga hadduu kiiskaas uu ku guuleystay maxkamadda ay taalo wuxuu ogyahay in la celinayo. Laakiin midan waxaa dhici karta hadda adigoo holiday iska aaday oo waddankaaga ama holiday markaa kasoo laabanaysa oo lagu yihaahno sorry waxaa waaye British citizen ma tihid, walow ay passport aa wadato waxaa lagu leeyahay xaquuqdii aa waddankaas aa ku lahayd way dhuntay. Taasi waa marka midda hadda oo shaki badan iyo dad badan oo tuhun ay noqon doonaan iyagoo iska warhaynin ama haddii noqoto qofkaas inuu xataa uu yahay jaajuus ama waddan kale jaajuus uu yahay, sidoo kale wuxuu dhuminayaa wax la yiraahdo dhalashada uu dalka ku lahaa ayuu dhuminayaa. Waayahay Muna, runtii dad badan waxaa jira arrimaha qaar aanan xoog ula socon. Waxaa ka mid a sheegi layaado jinsiyaddu waxa uu horta yahay jinsiyaddu waa maxay. Waad sheegtay waxyaabaha qofka lagala noqon karayo jinsiyadda marka uu afar qodob baad kusoo koobtay. Haddii marka qofkii uu jinsiyaddii lafteeda iyo xuquuqdiisii waddanka ku lahaa iyo isagoo lahaa uusan fahansanayn, xaq ma u leeyahay in qofka marka hore uu fahmo oo uu qaybo waxa ay tahay jinsiyadda? Aad iyo aad walaalo. Horta sideedaba dadku waxyaala badan bay isku khaldaan, waxaa la isku khaldaa qof asal dal u dhashay oo ka yimid oo dee maanta haddaad soomaali tahay soomaali baa tahay, ma jirto meel xuquuq lagaaga qaadan karo, basabor lagaaga ceshan karo, soomaali baa tahay, ma garanaysaa waddankaagii baadna ku dhaqan tahay. Laakiin markaad waddan kale tagtid oo sinsiyadka ama ka qaadatid sharci cusub oo dhalasha a ka qaadatid ama ku dhala dalka ama ku dhalan, laakiin yani inkasta oo sharciga demokrasiga kasoo horjeedo in lagaa ceshto misna iminka hadda adduunku wuu isbedelay oo qolo kasta waxay ka fakaraysaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan amnigooda iyo interestka dalkooda magara. Marka haddii sharci lagu siiyo micnaheeda ma aha markaas adigu qofkaagaasi inaad dadkan kale oo dhan aad la mid tahay, although sharciga adiga uu sidaas ku yiri. Waayo markii la weydiiyey hadda arrimaha gudaha arrintaa waxay tiri muwaadiniinta Britain bay tiri yani muwaadinimada Britishka ama Britain in qofka UK sharcigiisa la siiyo waa mudnaan ma aha xuquuq. Ma fahm? Marka erega macnaha waxaa ka fahmi kartaa dee waa mudnaan xuquuq ma aha, waxa laga wadaa macnaha ma aha wax adiga aad saa doonti ka yeeli kartid dal lagu keenay. Mudnaanta iyo xuquuqdii ayaa labaa laga dhigay, waa mudnaan laakiin xuquuq ma aha. Waa hadal aad weyn. Haye ku soco. Sidaas ayay tahay arrimaha gudaha sheegan. Marka macnaheeda waxa weeyaan The Guardian xataa uu ku qoray imka hadaa ka raadisid erego siday u dhigeen. Marka macnaha waxaa fahmi kartaa walaalo oo dadka soomaalidana ay u baahan yihiin inay fahmaan marka waddan cusub timaadid sharci ka qaadatid necessarily marka ma aha in lagu dhahayo forever waxaa lamid tahay ninkii waddanka iska lahaa asal oo waxaa doontii waad waddanka ka samayn kartaa. Dadka sideedaba waddankan imaada oo ethnic minority ah muhiimadda waxa weeyaan inay ilaaliyaan sharciga waddamada ay ku dhaqan yihiin, waa inay iska ilaaliyaan dembiyada ay geli karaan, dhibaatada inay waddanka amnigiisa ay kasoo horjeesanayaan. Taas macnaha waxay iyaga u fududeynaysaa inay sharcigan ay ku joogaan loo siiyey maaragtay xuquuqda, laakiin macnaha mudnaanta in xuquuqda loo siiyey ma garata. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan hadda oo dad badan sharciga looga ceshanaya markay sheegeen kufsiga argagixisnimada waxyaalahaas oo kale qofku asagoo ogba meeshuu ka yimid oo waddan uu ixtiraamay oo sharci siiyey oo guri dejiyey oo qaxuntinimo uu ku qaabilay, hadda qofkaasi haddii uu isagu daba maro oo shareecdii dhan ee dalka jibiyo waa laga ceshan karaa macnaheeda waay. Marka qof kasta inuu isdowro ilmihiisa u sheego dadka soomaalida xataa la wacyigeliyo oo waxyaalaha dhibaatada uga imaan karto ay iska ilaaliyaan waa arrin aad iyo aad important u ah, waayo halkaas waxaa ka cad oo haddaba sida waddamadan yurub oo dhan ka dhacayso. Yurub oo dhan mar hore la bilaabay in dad ku dhashay xataa la celiyo, laakiin aan la ogeyn oo si qarsoodiyo in daaragtii marag loo samayn jiray.
لكن حد يعني وشي كذي شفي عن بعض الكلوت ساعة مقرنسة وانتا مهيمة ديادو قفكو ها عشتو مهيمة دو حوي قفكو وانو عشتو إن مالكتي وشرعي جيسا سيدو وحيستو ودن كان وصينا بدا او دقمو شرعي جيسا لقو إلاليو هدا إلاليو ويزي معنى هذا وحوي دي وحد دونتا كمودعكا ويهي إن إسلا قدب كان سيانو نقبحن وحن رأسانا يا سومالي دا كودا غال ودا كان إنجريسكا ودد آو ترابدان وحاجر دنبيا بدان أو دنيا بدان السومالي دا قلن إن سيدي مركا أرنتان أسا مينيسا إثني مينورو تيغانا وانسوق لنا تدكال لغا بدان يهي وانسوق لنا مونا سيدي أسا مينيسا سومالي دا أرنتان Soomaalida horta uma maleynayo in wax gaar oo Soomaalida hadda lagu ciirsanayo oo dadka kale looga soo cayay inay jirto laakiin Soomaalida siyaabo badan bay u saameyn kartaa oo muhiimada horta ugu weyn waxa weeyaan wadamada xooga hadda loo saari doono xooga waxa soo gali kartaa Soomaalidu sida hadda Pakistan iyo Hindiya iyo wadamo badan oo saasay soo gali karta Soomaalida marka waxay ku saameynaysaa ayagii oo dad muslim ah iyagii oo misna waddankoodii uu burbursan yahay marka for example marka waddankaagii uu burbursan yahay oo dhibaato ka socoto oo aan adduunka maaragtay wax saaso oo qiimo dalkaaga loo hayn adiga as qof Soomaali ah qiimahaagu wuu dhacsan yahay laakiin waddankaaga hadduu maanta uu wanaagsanaan lahaa oo nabad ka jiri lahayd oo aan ahaan lahayn dowlad dhisan oo xoog ah oo ay ka dhaxayso xiriir wanaagsan waddanka UK oo kale marka saameynta dadka Soomaalida ka yaraan lahayd hadda marka Soomaalidu waxay ku jiraan riskiga dadka ugu sareeya ee gali karaan sababahaas awgeed aan hadda ka soo hadalay midda kale dhalinyarada Soomaalida oo aan ognahay markii la eego hadda waddankan crime ka iyo midiyaha dadka isku dila iyo aaday bay dhalinyarada Soomaalida ugu badan tahay qaabka markii loo fakarana waxa weeye saameyn badan bay dhanka ka yeelan kartaa uma malaynay dhankan kale oo hadda inkastoo Soomaalidu ay arin xun dhacday oo waa ogeyninkii hadda maanta MP-gii la dilay ee qof Soomaali ba Ilaahay ku sababay taasina anaga waxay nagu noqon kartaa daawac ummada Soomaaliyeed ee degan qurbaha ee waxyaalaha khatarta ah oo u baahanayna in la iska ilaaliyo lagana digtoonaado bay ka mid tahay dhanka kalena haddaan ka eegnaa dhalinyaradeena yararka ah iyo hadda qaabka ay ku sugan yihiin kuwa badana ayadana halkaas way ka soo galeysaa oo dee waxaaba ku jira sharciga 9 la soo saaray ugu waaweyn waxa ka mid ah yani waddanka amnigiisa hadda ka soo horjeeday sida camal kufsiga oo kale la soo galiyay waxa la soo galiyay midii in la isku dilo magaranaysa oo the staff marka muhiimka ugu weyn waxa weeyaan Soomaalidu saameynta ugu weyn bay ku jiri karaan marka dadka Soomaalida hadda waa in loo sheego meelaha community-yada ama information-ada meelaha uu yaalaan leaflet la dhigo dadkana looga digo wixii dambe oo dhici doona insha Allah in dadku istoosiyaan shacabka Soomaalida iyo community ahaanba aad baad ma soo tahay Cabdullaahi Rislow isla qodobkaasi maxaa ku dareysaa saameynta Soomaalidu ay ku yeelan kareyso arintan aad ay noo saameynaysaa ama dadka ama bulshada Soomaaliyeed waxay ku saameynaysaa waxa waaye maadaama anaga markii horena waxaan ahna dad muslim aan ahnay oo ama sida badana la leeyahay waxay noqonayaan dadka muslimka dadka targetka ayay noqonayaan sababtu waxa waaye waxa dhici karta si adigoo aad ogeyn in wax aad u tiraahdid waxa aad tiraahday ayaa waxay kugu noqonaysaa in si kale loo fasiray ayay noqon kartaa taasna waa qodob waaye midda kale waxay noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed halkan joogaan ama waalidiintu marka waxa la rabaa in ay yiraahdaan sidii hore ma aha haddii hata awadanka ku dhalatay still waxay noqonaysaa qofka inuu yahay second class citizen inuu yahay that means waxa waa adiga ninka waddanka iska leh isku xaq u leeyahay hadda dib a geysatid waxay noqonaysaa in oo waddanka laga celi ayay noqonaysaa without adigu aad ogeyn marka waxa loo baahin waxa waaye in dadka Soomaaliyeed ay haddi ka dib ma aha sidaa rati uma hadli kartid waaye waa fan Soomaan marka waxa waaye ama diini waxa laga yaabaa qof inuu si diin u yiraahdo waxa ay diinta qabto oo hadal u yiraahdo qofkan waxa waaye wuxuu abuureya bulshada inuu kala qaybi ayuu abuureya marka meelahaasna waxa waaye qofka haddii waxay noqonaysaa taxadir badan inuu sameeyo walow waxa laga yaabaa in adiga meel iska tiraahdid ama dad kale in ka duwan oo haddana meeshaas la geeyo hadduu marka soo baxdina waddanka baxda ama dalxiis aad tigta ama meel kale aad tigta salaadka in lagu yiraahdo raali ah saaxiib waxa waaye waddanka ma tagi kartid deen waxa waaye xuquuq kale aad leedahay markaas ma jirto meel aad ka dacwoon kartid ma laha marka waxa waa albaabaha ayaa qofka laga xiraa marka waxaan u baahan waxa waaye bulshada inay laga oola tusla wacyi galiyo ama lagu baraarujiyo in xaaladda ay tahay sidii hore inaysan ahayn oo loo baahan yahay xataa
wiilasha ama ciyaalada inta lagu dhalay dhammaantooda in ay og yihiin sharciga inuu ka duwan yahay. Marka sharciga hadda marka waxa waaye ma aha mid oo qofka la siinayo fursad la siinayo ma aha mid qofka oo la leeyahay haloo kaadi ama markiis kuwayt maaha. Automatically waxa waaye adigoo ogeyna ayaa waxa lagaa cishtay, sharciga ayaa lagaa cishtay. Marka waxaa loo baahan wacyigelin oo bulshada naftigooda Soomaalida ama community-da ama TV-da ama meelaha social media dadka in laga wacyigeliyo ay noqdaan bulsho oo hadiga dib is ilaaliyaan ayay noqonaysaa. Marka intaasana waxa aad baad maasuta Muna, maad maqlaysaa? Muna, gabagabadii barnaamijka aan ku shaqeynaa, haddii ay xaaladu sidaan u dhacdo oo adigoonan ogeyn sharciga lagaala noqday ama sidoo Cabdidaar sheegay ama adigaad sheegtayba adoo dibad ku maqan ama howlo kale ama hadal kaa dhaco oo dee lagu hoos dhigo, micnaha Britishnimadu maxay kuu saameynaysaa dimuqraadiyaddii dee waddankan uu sheeganayana xagee markaasi sidee u ekaanaysaa? Sida uu sheegayba nin ka tirsan Toriga la dhaho David Davis ayaa gabi ahaanba cambaareeyay qorshahan cusub, kuna tilmaamay mid sharci darro ah, sharci darro lagu muransan yahay oo aan xadaarad ku dhisayn buu yiri, oo uncivilized ah. Marka waxa weeyaan sharciga markan eegno hadda la soo saaray, dee mid ma aha runtii qof sharci leh oo halkan degan. Dembi hadduu galay dee dadka kaleba way galaan, oo dee ummad kasta way gashaa dembi. Ma jiro dad aan gelin dambi, ma jiro oo macnaha qofka Britishka ah asalka halkan u dhashaba dambi uu galaa, soo maaha. Marka muhiimku waxay tahay in dadka loo tirdigareeyo, loo cadaalsalo, oo maaragtay qof kasta dambi gala ilaa maxkamad baa taale ee la xiro oo dambiga la mariyo. Laakiin haddii la dhaho dad waa la kala soocayaa oo qofki dhalashada haysta waa lagala noqonayaa, kii maaragtay kalena hadduu dambi galo maxkamadabaa la saarayaa oo waddanka lagu haynaya. Macnaheeda waddanka kama bixi karo, laakiin adiga waxaa tahay markaa second citizen baa tahay, sida uu walaalkan daahi sheegay. Marka macno weyn oo ay kuu samaynayso ma jirto. Dee macno qofkii aan Ilaahay ku sababin inuu dhibaato galo iyo dambi oo sharcigiisa haysto oo waddankan maaragtay opportunity waa ka jira, maadaama waddankeena burbursan yahay, opportunity ka jiro, shaqaa ka jirta, caafimaad baa ka jiro, waxbarashaa ka jirta. Qofkii dee opportunity-gaas maaragtay laashanaya way u wanaagsan tahay, laakiin kii waddankan dambi ku gala ama sheekadaas iyo sharcigaasba qabato ama xataa si khaladaba loo bartilmaamsado, dee kaas waxa weeyaan isaga waa xaaladiisa waa allow sahal oo weliba arrimaha aadka dhibaatada u leba waxay tahay qofka markii isagoo notice la siin ama digniin la siin la saaro. Oo hadda sida walaalkeenba sheegayay macnaha journalada waxaa ku qornayd xataa ila samayn karo qofkiiyo holiday ku maqan. Oo haddaa ogtay waxaa jira hadda dad badan oo dembi galay, la xiray, maxkamadaha laga soo daayay. Waxaa dhici karta sharcigaas dadka xataa inuu qabto oo dadkaas nolol cusub samaysteen, guryo degeen, holiday maanta ku jiraan, hadday doonaan kaba baxeen nolosha ay la dhaho okay qofkan dembi u galay, dembiyadaana qabanayo. Marka xataa lama kala cadayn dembigu ma wuxuu ka bilaaban doonaa dadka geli doona maanta wixii ka dambeeyo, mise wuxuu usoo qaban doonaa dadkii ka hor galay. Marka qof dembi galay baa jiray, lasoo xiray, maxkamadda laga soo daayay, nolol cusub samaystay, guri degan, maaragtay shaqaysta, waxbarta, caruur iyo xaas halkan ku samaystay. Haddii maanta isagoo holiday ku maqan, marka lagaba qaadaba sharcigii oo maaragtay wax al abuurto xataa notice la siin, taas macnaheeda waxa weeye waddankan xataa wixii u yaalay oo dhan uu khasaarayaa, lacag intay u taalay, gurigiisii, wax kasta, qofkaas dee wax oo right lama siin. Marka waa arrin runtii khatarteeda leh oo dadku ay u baahan yihiin inay ka fakaraan. Oo anigu hadda waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida dhegaysanaysa ama og inay dambiyo galaan oo kale, arrinta inay ka digtoonaadaan oo maaragtay waxay xataa iyo dhaqaale hadday haystaan oo kale qof labaad ku qorsaan walaalkood iyo dadood adeerkood, sekondka ka dhigtaan bangiyada kula qortaan, si haddii dhibaatadaas kale u dhacdo xataa dee lacagta looga daba diri karo, looga soo saari karo. Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena qodobka ugu dambeeya dul taaganahay, Cabdidaahir, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa durtaba waxay qabaan warwar badan oo ka warwarsan xaaladahan iminka laga hadlayo. Saan ognahay waxyaabo badan oo waxaa jira yani propaganda laftooda oo socda oo jaraa'idada iyo meelo badan samaynayaan. Waa maxay talada aad usoo jeedinaysid qurbajoogta ama dadka waddankan ku nool xiriirka ay la yeelan karayaan waxa ka socda waddankoogii, iyo inay bal ku dadaalaan inay bal isku dayaan inay wax ka bedelaan qaabkii marka hore ay bulshada Soomaaliyeed iyo waddankooda ay xiriir wada lahaayeen? Soo dhawo mar kale.
aan horta faisal oo aad u mahadsan tahay dhibaatada jirta waxa waaye soomaalida markay qurbaha imaadeen plan b muwataan sababtaanu leeyahy waxa waaye dadkii qurbaha imaaday ayaa waxay noqdeen qeyb waxay ka qaateen dagaalada dalka ka socda ayay qeyb ka qaateen taasi marka waxa waaye haddaa fiirisa xataa dadki qurbaha joogay markaa maqaayadaha aan aragno wax kale lagama sheekay aan ka ahan fadhi kudirar haddii taankii waktigii maqaayadaha la siinayo fadhi kudirarka haddii aan sii lahayn in dadka dhibka ku haya dalka aan meel ugu soo wada jeesan lahayn in dalka maanta u degi lahaa marka dhalinyaradan haddii maanta cunug uu dhib uu geysto wuxuu heli lahaa meel uu fallback uu ku sameeyo oo u xasiloon ayuu heli lahaa laakiin cunugaa maanta weligiis dalka tegin oona xaaladda dalka aan ka warqabna siday tahay then ilmahaasi marka waxay noqonayaan meel loo celiya xataa waxa waaye kadeed kale ayay noqonayaan marka waxaan usoo jeedinaa waxa waaye ummadda soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay sidii hore aan u fikireen in wax laga bedel waay sababta waxa waaye waddanka waa la joogaa waa iska imaanay laakiin mar walba waxa waaye waa lasii adkeenay haddii dambiya uu qofka ama wiilka oo halkan ku dhashtay aan loo sheegin xaaladda dalka siduu yahay inuu is ilaaliyo sharciga iyo kan waddanka iskale iyo isaga ay u muuqanayso in laba sharci ay kala yihiin marka adi waxaa ogaatay waxaa tahay aabahaaga iyo waxaa tahay ama the son of immigrant aa tahay ama waxaa tahay wiilka hooyadiisa oo ay ku imaadeen qaxooti ahaan ku imaadeen mar walkaa ma harayso marka waa diinta soomaaliyeed marka waxaa la rabaa in kuwa dalka dhibka wada inay meel ugu soo wada jeestaan oo la yidhaahdo waxaa la joogaa waktigii hore ma aha marka waxaa la rabaa xasiloonida dalka in laga qaato dadka inta joogana waxaa loo baahanya wacyigelin fiican in la siiyo oo la is ilaaliyo wow internetka iga dameeyeen aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdaahir waxaan haddana kusoo dhaweynayaa muna isla qodobkaasi kusoo dhawow walaalkiis horta intaan odhan lahaa walaalkay baa yiri waxaan ku darayaa keliya horta waa arrin oo hadda dalkan soomaalidu markay intan imaatay waxba may wadan waa sida walaala sheegay laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay dadka maaragtay dabaqabashay wax kasta leedahay soomaaha soddon sano burbur baan ku jirnay waddamadii naga dambeeyey sida rwanda oo kale ayaa xalka heensaday oo waddankoodii hagaagsaday oo maanta aad iyo aad ugu qurux badan tahay annaga laakiin waxaan rabnaa inaan dagaalkii iska wadno waxaan rabnaa inaan maaragtay halkan xataa aan joogno waddamada hadda qurbahan joogno dadka qurbaha jooga inkastoo ay waddanka iyagu ay haddii si loo eegana ay badbaadiyeen oo soomaaliya waxay ku tirsan tahay oo dhan maanta annaga ma lihin lacag bangi ma lihin dhexe ma jirto ma garanaysaa xataa lacagtii soomaalida maanta lagama shaqayso waxaa shaqaysa dollar baa shaqeeya lacagtii dowladda sidaad baray markay dhacday baa waddanka ka jira oo burburtay oo cudur maaha in laga qaadoba aan hata faraha adag ku qaban karin haddaad iminka muqdishoed marka lacag dollara waddankeena wax lagu kala iibsadaa adduunka dhan wuxuu la yaabay marka soomaaliya kale iminka hadda maxay dalka intaas la eg soddonka sano dhibka ku jiray weli shaqaynaya maxay ku shaqaynaysaa waxay ku shaqaynaysaa lacagta dadka soomaaliyeed ee qurbaha jooga ay direen waddankana intaasaa lagu badbaadiyay waayo ma jirto lacag loosoo brintigareeyo iyo bangi dhexe midna ma jirto dowladda soomaaliya ee hadda jirta waxaan kula talin lahaa horta inay bangigii dhexe ee dalka soo celiso waa muhiimadda ugu weyn iyo lacagtii dalka soomaaliya waa waxyaalaha ugu weyn oo waddanka developmentigiisa wax ka qaadan lahaa maanta waxaa laga murmayaa in la xiro xawilaadaha soomaaliya waa og tahay oo waddankan hadda xawilaadihii wax lagu qaadaa diyaarad baa lacagta lagu qaadaa oo qofbaa loo dhiibaa waayo bangiyadii oo dhan way diideen waa qaab markaad aragtid ah in dhaqaalaha soomaaliya lagala dirirayo haddii bangigii soomaaliya la furi lahaa waan hubaayo bangiyadan halkan ka dhisan oo dhan way isku diri lahaayeen inay lacagta qabtaan xawilaadda soomaaliya laakiin waxay ogyihiin maadaama aanan bangi lahayn inay taan adiidin karaan kadibna waxa weye waa dhaqaalihii lagala dirro ma fahanta marka muhiimka ugu weyn waxa weye walaalo horta aniga markaan si weego soomaalidu qurbaha joogta halkan waxa ay xooga failure ugu samaysay waxaa kamid ah halkan markay imaadeen inay iyaga laftigoodu ay maaragtay ay isu imaadaan oo ay badbaadsadaan ilmahooda yaryar example oo kale waa og tahay dhibaatooyinka halkan ka taagan ee youth crimeka ka jirta oo iminka hadda maaragtay ilmaheenii ay meel kasta ugu dayacan yihiin hooyooyinka intii badan ay single mother yihiin ilmihii single mothernimo maadaama ay ku koriyeen dhibaato badan ayaa ka dhex taagan shacabkeeni iyo mujtamaceeni isna ma jiro dad intay isu imaadaan dhahaya war waxaan sidaan uga hortagnaa sidee ayaan xataa lacaga yaran iskugu darsanaa looyarin sidee baan u samaysanaa communitya sidee baan u samaysanaa sidee baan u midownaa macnaha dadkii qurbaha oo ahayd inay indhaha noqdaan dadka soomaaliya
ayaaba iyagi baa kala qaybsan iyagi baa group group u fadhiya wadankan waxa ka jira intaas oo community oo mid kasta wax ku magacaaban yahay oo misna mid ka kala la fariisanayn wax la wada qabanayn oo rabin isagii inuu wax la qabto oo isagina haduu doono wax la qaban karin kas kaliya wax ma qaban kartid haddii marka organization iyo adiga kaliya furtid oo magaalada 10 xabbo ka jiraan wax ma shaqeynayso laakiin hadan aniga iyo adiga iyo 10 kale isu nimaano waxaan wada qaban karnaa arunta Soomaalida oo kale waxa weeyaan dadka hadda meel kasta jooga ama xaafadaha Soomaalida ku badan yihiin haddii 11 isku darsan lahaayeen baan oo ay sameeyaan lahaay youth center oo ilmooda iskuulada marka ka soo baxaan oo kale after schools ay tag lahaayeen coaching u qaban lahaayeen meelaha lagu ciyaaraystay oo qaban lahaayeen maskaxda ka dhis lahaayeen language kooda ay bari lahaayeen culture kooda bari lahaayeen imika bal eeg imaha Soomaalida laga celiyo wadankan luqadiiba kuma hadlo culture ki dalka ma yaqaano sidoo ula noolaanaya mujtamaca markii laga dhaxtuuro shalay markii lagu dhahayay hooyooyinka Soomaalida war ilmihiina bara luqadda waxay lahaayeen ilmahaygu waa British ilmahaygu waa Swedish ilmahaygu waa German no they not realityga imika wad haysa fahmay qof kuma aha inuu realityga ka tago ilmaha Soomaalida parentiga Soomaalida waxyaalaha ay ku feelgaroon wax kamid ah ilmahooda sida ilmaha Pakistanid oo kale ee Urduga la baro awoogiis haduu ku dhashay Urdugu ka hadlaa awoogiis haduu ku dhashay UK ilmaha Pakistaniga uu ku hadlaa Urdu fahmay laakiin innaga ilmaheeni shalay aabihii yimid ee wadankan ba 30 sano ka yar joogay ilmihiisa luqadii kuma hadlo culture-kiina ma yaqaano marka dadka Soomaalida aan waxa oran lahaa inta iska deesaan iskala qaybinta ama dalkii jooga ama halkan jooga ah cidina ma yini kala jacalo ma yini dhaxay sureebil baa tahay iyo degan hebel baa ka timid iyo nobody cares about you ma garanaysaa muhiimku waxa haysa inaad ka fikirtid war aniga Soomaali baan ahay waxa laygu target gareynay waa Soomaali hadii aan xumaado Soomaali baan u ahay hadii aan wax wanaag sameeyna Soomaali baan u ahay ee sidee ayaan Soomaalinimadeena anaga ka shaqeynaynaa dal iyo dibadda dalkeenina u dhisana dalkaana wax uga noqonaa hataa marka dadka Soomaalida inay xuquuqdooda u doodo wax kamid ah inaad MP noqotid consular noqotid maaragtay meelaha waaweyn ee organization-ada waaweyn ee la shaqeeyay human rights ka kamid tahay yaani aad meelaha ugu muhiimsan wadanka gashid ayaa ugu muhiimsan marka walaal aan wax ku talinaya umada Soomaaliyeed horta dal iyo dibad iyo dawladba intay isu tagaan qaabkan imika hadda u shaqeynayaan individualism ka ah oo kala qaybinta intaada ka bixin mona su'aal baan doonayaa ku weydiiyo waxaa jira imika anigu meesha aan deganahay saad sheegtay dad badan oo wax degan Pakistan iyo India iyo Bangladesh ka wada yimid damaan caruurtooda hadii halkan ku dhasheen iyo hadii meel kale ka yimaadeenba afkiga ku hadlaan qodobkaas waa asibtay waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan inaysan wadanka ay ku nool yihiin uusan aqbalin ama uusan ogolaan dabadeedna habeen iyo dhalaal la soo taagan birri baan guurayaa saxan dambaan noqonayaa caruurta waan wadayaa maalin waa Masar maalin waa Nairobi maalin waa Turkey maalinba meel baa la tagaa dadkaasi iyo waalidiintaasi maxaad kula talinaydaa iyaga aniga waxaan dhihi lahaa horta ilmaha waxyaalaha ugu badan walaalo aniga macalin waa soo noqday macalin iskuul waa soo noqday bayadana si fiican baan uga warhayaa Soomaalida youth consultant anoo ilaa 17 jir baan ahaa oo si fiican baan uga warhayaa dhibaatada ugu badan oo Soomaalida lagu sameeyo ilmahooda imikaada waxaa ka mid ah in inta la iska tashto habeen barkii la dhaho ilmihiiba waxaan u rareynaa New York waxaan u rareynaa Masar waxaan u rareynaa meel heblo ilmaha lagalama tashan ilmuhu xaafad buu ku koray macallimiin buu yaqaanaa iskuul buu yaqaanaa ilmihii waxba lagala tashanayaa inta la kaxeeyaba waxa laga tuurayaa meel kale kadib ilmihii wuxuu la qabsanayaa xataa iskaba dhaaf banaanka in la geeyo yacni iminka waxaa dhacaysa ilmo deganaa for example oo kale London oo kale xaafad deganaa oo xaafadaas bartay oo dad saaxiibo ku lahaa in iyadoo wax dhibaataba jirin la dhaho xaafad heblaaya u guurinaa rabnaayo la raro ilmihii ma garanaysaa macallimad cusub buu la kulmayaa nolol cusub buu la kulmayaa environmental cusub buu la kulmayaa iskuul cusub buu la kulmayaa iskuulkaasaa dhici karta marka bullying in looga sameeyo oo ilmihii dhibaato kaga dhacdo beer cusub buu la kulmayaa iyo wadan cusub iyo language cusub sidoo kale ku dhacaysa marka dadka aniga parenting horta waxaan dhihi lahaa ilmaha inaan la confuse karayn oo hadba dhinac loola cararin laakiin in ay dadku meeshii dad badan oo parenting ah maata kama aha waa hadda wax isdhahayaan wadan kale ilmaha gee oo maaragtay isna waxa arkaysa 5 sano kadib isagoo soo guuray difka marka waxa weeye ilmahan hadba dhinac in loola cararo mustaqbal aanta dalkeena ka jiro iyo mustaqbal aanta halkan qurbaha ka jiro ayaa iskuulinka garaysan for some reason dadkeena qaabkii uga bixi lahaayeen may garanayaan ilmahaaga inuusan crime gelin oo dhibaato gelin waxyaalaha lagala cararay waxa kamid language uu san aqoon diintii uu ka tagay dadkii maaragtay uu ku dhex jiro aysan beedooda ka tirsanayn ilmo badan marka dad baa waxay istahayaan parenting
ملك الجيل وقدي يساردس ملك شاسي وحينيا لكن أيها حماتها كما أها لكن واحد يقدر تلمها وحبا ينسو أسو كردين أسكون كودي وكهارو حدو أسو عرسشان سنة كدب المهيو ee maartay jaamacad gali lahayd oo kale oo iskuulki sare xataa aan wali gaarin aad soo celisid marka xataa ilmahaaga hadaabad celinaysaa wadan recognize ah oo shahaadadiisa wadanka recognize kareenayo wadan soo iskuul hoose ku jira aad celisay iskuulka sare markuu ka baxo oo soo celisid jaamacadiisa oo halkan ka wadan karo at least xataa gee laakiin ha geeyin meel aan shahaadadiiba laga aqoon magaranaysa bas ilmihi mustaqbalkii baad ka qaadaysaa 20 sano isagoo jira soo celinaysaa jaamacadna markaa ma gali karo and xaalaha marka sidaas noocaas inta la sameyn lahaa waxa ka wanaagsan oo qarashka inta badan ka bixi lahaa inaad xaafadaha Soomaalida meelahay ku badan yihiin in programyo laga sameeyo dhaqankii baraya luqadii baraya ee maareeyay culture ahaan u toosinaya diintii baraya akhlaaqdii baraya tarbiyadii baraya mid kale ilmaha Soomaali badan ama dalkii gudhihiisa ha joogeen Soomaaliya xataa ama halkan ha joogeen fasani Soomaali xataa waan tagay dugsi quraan baa jira wax leeyahay dugsi quraankii ilmihii walaal laguma baray tarbiyadii ilmihi waxa jira wax leeyahay brain development ma fahmi ilmaha yararka hadda wad aragtay markii wax la baray waxa loo baraa si qaab kale baa loo baraa markii yar yihiin oo imika 5 sano 6 sano jiro ilmaha oranaya ma jiro ha 4 sano 4 saac halka fadhi hadda isba daqaaqadina ulbanka la dalay ilmaha leeyahay ma jiro oo 5 sano 6 jiro 7 sano jira waxaad moodaa in diintii lagu ciqaabayo magar ilmaha waxa wanaagsan markii yar yihiin in tarbiyada la baro oo sidii hadda diinta loo baro si maaragtay active sida hadda wadankan de lecture loo baro kala magaran ka ilmihi hadda looga sheekeyo wax kasta diintii la dhaho for example ee musqusha markaa galeysid lugta midigta bidixda badood ku hormarinaysa ee intada markaa cunaysid midigta ku hormarinaysa ee dariska sidaan u ixtiraamaysa hooyada sidaan u ixtiraamaysa waalidka sidaan u ixtiraamaysa qofkii si activity of fun ah looga dhigo ilmihi yar yar ee aan sidii ciqaab iyo halka fadhi quraankii kaliiba ilmihii la baraya markii ilmkii yarka cunugii yarka quraankii la dhibaa lagu soo celcelinayo lagu soo celcelinayo lagu soo celcelinayo cunugina xabad ma garanayo markuu xataa saddex jeer quraanka dhameeyo quraankii ma yaqaano isti wax ala abuurtana kaga lama dhaqayo walaal waad aragtay maanta waxa ka socda TikTok iyo media Soomaalida waad aragtay wax ka socda sababaha ugu waaweyn waxaas u dhacayaan dadka waliba waxa sameynaya ma aha dadka halkan ku koray mana aha dadka halkan ku dhashay inta badan waa dad ku dhashay ku koray Afrika especially Soomaaliya magar marka halkaas waxay ku tusaysaa iskuulkii iyo dugsigii ilmaha la geeyay quraan un baa la baray wax akhlaaq dabiic ah oo la baray ma jirto waa sida ilmaha marka Soomaalidu waa in brain ka hor dadka Soomaalida seedaba waa in ay maskaxiyahan ilmaha u dhisaan maskaxiyahan oo akhlaaq ahaan loo dhiso marka diinta waxa inaad quraanka shan jeer ilmaha xafidso waxa ka fiican suurad faatixa kaliya inuu yaqaano ku dhaqmo si sax ah ugu dhaqmo way hay aad baad ma santahay Cabdidaahir oo waqti ka yar maqnaa wax ku soo noqday Abdar gunaanad kibaan ku jirnaa ku soo dhawo waa miradada ugu dambeeyay aan horta waan kara la gelinayaa waxa waa hal marqadkii ayaa is jaray markada fursad ayaa inaan ku soo saarto aan waxa waa haajada sidii hore ma aha haddana anigu intaan qadka sameeynaa ayaa waxa ay soo dhacay aan BBC haddana arkay ninki wariyaha ahaa Julian Assange in loo tarxiilayo loo qaaday dalka Mareykanka in halkaas lagu xeeray marka freedom key zaidka hadda sidii hore ma marka waxaa loo rabaa qofka inuu hadiga dib u isilaaliyo iyo waxa uu qofka u sheegay marka waxay noqonaysaa in aan loo dul qaadanayn ayay noqonaysaa wayahay Muna iyo Cabdi Daahir Almirid wadankan waxaa ku nool dad 500,000 ka badan ayaa lagu tilmaamaa oo Soomaaliyeed xiriir siyaasadeed oo dhab ah dowladda federaalka dowladda Ingiriiska kama dhaxeeyo safaarad umadan afkooga iyo dantooda iyo arrimooda ka hadlsan ma tal Muna maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka oo arrintaasi xiriir waxa dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay wadankani wuxuu ka mid yahay wadamada interest-ka ku ah wadankeena waliba dhanka dhaqaalaha iyo resource-ka waxa weeyaan wax wadan xiriir badan ay Soomaaliya ka dhaxeeyeen dadar weeyaan waxa wanaagsan horta marka aan ka hadalno madaxdeena in muhiim waxay tahay ay dadkooda u fakaraan dadkooda inay u fakaraan ama dibad ha joogin ama dal ha joogin waayo mas'uul ayaga ka ah ama xaggan ha joogin ama xagga ha joogin muhiim waxay tahay in dawladdu horta xiriir la sameeyso wadamada dadka badan ee Soomaalida haya sida UK oo kale Scandinavia oo kale Canada oo kale Mareykan oo kale
ay xiriir la sameeyso oo runtii maaragtay ay arrimahan oo kale ay ka warqabto dowladda Soomaaliya waa muhiim. Midda labaad waxa weeyaan oo dowladda Soomaaliya muhiimadda ugu weyn inay qabataba ah inay dalka Soomaaliya la hagaajiyo oo dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah ama siyaasiyiinta ah waxa ugu weyn oo saaran maanta mas-uuliyad weyn waxa weeyaan dalkii Soomaaliya inay hagaajiyaan oo dadkan u hagaajiyaan caruurtan yaryar ee meel kasta la geynaya hadda wadda laga tuuray waxa keenaya mustaqbal xumada dalkeena ka jirto. Haddii waddankayga noo hagaagsanaan lahaa ilmaha yar waxa la geyn lahaa Soomaaliya dhibaatana muu qabeen oo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo iyo nabad uu ku haysto. Marka intaa inay u sameeyaan ayaaba wax kastaba ka weynba. Faisal waxa waaye safiirka ugu horeysa oo dalka Soomaaliya ee ku yeelanaysa Ingiriiska maalin dhaweed ayaa la asmacay oo safiiraa loosoo magacaabay. Boqoradana way asmacday oo way ka gudoontay waraaqda safiirnimada. Laakiin hadda ilaa hadda ma ogno halka uu noqonayo xaruntiisa ama bilnikiisa uu noqonayo ilaa hadda ma ogno. Laakiin safiir waa lasoo magacaabay oo wana waa la asmacay wana uu joogaa magaalada London hadda. Marka isaga marka waxaa laga rabaa inuu kulmiyo jaaliyadda UK oo dhan inuu kulmiyo ama jaaliyadda reer London inuu kulmiyo oo halkaas isaga kula hadlo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo elite halkan joogaan UK in ay iyagana noqdaan dad oo bulshada wacyigeliyaan iyo bulshada waalidkan waxaa laga rabaa inay dhalinyaradooda iyagana waxaa laga rabaa in ay u sheegaan xaaladda waddanka inay tahay sharciga adigoo ka warhaynin ayaa waxaa noqonaysa in sharcigiisa laga ceshta ayay noqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin ballaaran oo dadka Soomaaliyeed qof walba inuu og yahay halka uu lugta u dhigayo hadda ka bacdi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta. Cabdidaahir iyo Muna labadiinaba aad baan kaga mahad celinaynaa si weyn oo qiimo badan ayaan usoo dhaweynaynaa hadallada runtii qiimaha leh aad bulshadiina la wadaagteen. Dhammaan daawadayaasha ku jira onlineka iyaga laftooda waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Labadiinaba waxaan leenahay guuleysta Muna iyo Cabdidaahir.